anaga halka aan joognay runtii weerar baan ugu yimid ilaahay subxaana wa tacaala. Weerarkaa waan ka gaashaamanado kulankii hore ee ka dhacay meeshii la odhan jiray buuro wadal sooma ahayn shirka buuro wadal iyo dhibaatadii laga soo haray markaanu ogaanay inay geedi nagu tahay ayaanu samaynay kulamo oqaashii iyo culimmadii iyo isimadii iyo waxgaradkii annagoo kelimadii mid ay tahay ayay noo yimaadeen. Dhicow aada ogtahay wax kuma yeelo, isla baarasho badan iyo hadal badan waxaan ka guulaysanay inaan weerar dhicin, waa taada ay soo gaadheen. Waxaan leenahay laakiin weli ma dhammaanin. Maanta Soomaaliya way noognahay, way googooday, heerkay 20 sano dowlad la'aan maranaa. Waxaan Soomaa koonfur ka dhacay weyn ognahay, walaalaheen ku dhacay daqoolayaal baa jiray mar finish waxaa idiin wuxuu odhan jiray maxamed xabeeb raggii caynka ahay ku dambeeyey dadkooda xay geeyeen maxay faa'iideen magacooda lama hayo dadkooda naaray ka waraabiyeen iyagiina maanta meel jeela garan maayo. Runtii dadka maanta noocaa u fakeraya waxaa la odhan karaa hishay u adeegayaan waa nooleenay horena wuu nidhi. Laakiin waxaad moodaa kelimada rasmiga ah oo xaqiiqada ah inaan laysula bereerin. Marka reer cegaag waa reer buu hodle inay mowqif adagan iska taagaan oo jawaabtooda aan helo maadaama reer buu hodle ay yihiin waa shay loo baahan yahay, waayo codkoodii ma hayno meelaha iyagoona ku tusanayan anagoo ku tusaano. Waxaynan u baahannahay dadka arrinta iyada waxaynu ognahay waan faa'iido soo wadin maanta dagaal Soomaaliyeed wey waxaynu ognahay wey dad baana waxay rabaan inay mashaariic nagu dulqaataan wiilasheennii ay ku baabiiyaan oo degaankeenna ay ku gubaan. Maanta iyada Soomaali daallaanta dalka ninkii nool baa horaya waan ognahay, dalka ninkii nool ayaa horaya. Arrinta marka aan doonno codka ceegaaga waa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay inaynu u midowno waacad waynu arkano inuu gubaya oo aan wax ayatiin ay mustaqbalna ahayn oo weli ku baraysan tahay arrintooda oo aan qofna qancinayn oo dadkii ummadda u talin jiray cuqaashii iyo isimadii iyo waxgarka waxba weydiinay oo doonaya kuwii dooddana ay baadhaan kuwii bilasha in soo diri jiray doodda ka baadhaan gudahana dagaal ka wariya milishiina ku ha u qaramayn. Runtii arrintaas ilkaya gacantan isugu geynayna mana ka hadhanno meel kastana uga sheegitaankiisa ciddii deegaanka hore u joogtay iyo ciddii maaratay kasoo qayb gashay meel mahadda labaad waxaan u celinaynaa qoladii masaajka aasaastay ee dhistay ee inagu marti qaaday isugu ka yaadhay yaan mahadda labaad u celinayaa. Ilaahayna waxaan ka uga baryayaa masaajka wixii maaratay aasaasay iyo wixii gacan ka geystay iyo wixii dhammaystiraba in ilaahay ajri weyn ka siiyo. Intaa markaan dhaafo waxaan umaleynaya dee hadalkii wixii laga hadlilaha wixii cilmi ku saabsanaa iyo masaajidkana culimada ka hadashay wixii talageliya ku saabsanaa isimada wadada kata wax badan imaarin kulli waxaan yar saaban doonaa baan u malaynayaa nabadgelyada laga hadlay ragga hadda qaar ka hadlay sida Cumar Suudaani iyo Cabdishaacan Geyri ay uga hadleen. Nabadgelyadu waxa weeye nolosha lafdhabarkeeda weeye, haddaan nabadgelyo la helin waxba la heli maayo, cibaado la heli maayo, xoriyad la heli maayo, ganacsi la heli maayo. Nabadgelyadaas meel aynu fogonaba waa isfadaynaa. Gaar ahaan waxaan idiin farayaa qoladiina ceegaag horta tacabuyin baad nuufiseen, aad iyo aad tacabuudin baad nuufiseen. Magaalada waqtigii la bilaabay iyo intay maanta leeg tahay waa wax aad u kale, aad waa wax u kale fog. Markii Sheekh Cabdimaa naasir ka sheekeeyay maanta waa uu fadhi maarday kani 4 iyo 6 kiibahe dee maanta uu fadhi hadda guryo yaro bitowana isi baaba bilaahay waxa iska ayad calshiir yaro un bayahay. Magaalada indi wax kasta waa ka dhiseeyay. Ceegaaguna waataan maantii hornimida masaajidkii, iskuulkii, cusbitaalkii, wax kasta waa ka dhisnaayay alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dhowaan dhowaynu dee waxa isma meel saaro aan cili joogay. Horta waa nucawe ilaahay ina waafishiina ugu mahadnaqa idinkana waxaan idiin dardaan laba haqaaro. Midka midka hore waxa weeye ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisa. Haddaad ilaahay cusbataan waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbu, qofka ilaahay ku tiirsada ilaahay wuu ku filayay. Cabsida ilaahay waan idiin dardaarnaa. Tan labaadna sida Cabdishaacan Geyri odayaal kale uga hadleen waa nabadgelyada. Nabadgelyadana khutuun tuunsada
هذه نبات جميل لو أي واحد استلوا إنك أنت صار جيت الدار ميا تقول إنه هذا يصد الدار بينا وحوي إنه نبات جميل لنا هي مثل حدنا هي تقوى لنا أي مصيبة تشيلوا إسكاشة أي نقص وش تيسني أنا أقول هذا مثلا قلت كأي أنا قال الدار بيصير عبد يقولها كل يقول ما أنا أبو الدار كنا قاعدين وانا وصلناي أنا قلبت يدور ما أنا مغير إن بدل ما مشي رئيس الحكومة قبل سنة وأنا كل إني بتجير من نمطي مصلحة دي وش مارتي أنا كجاهد لأن إما كان وصي ولا إن شاء الله تعالى وحين نسود الدار منا وحين نسود الدار منا إلى أن كبر هنا ليوان آخره يعني ليوان الدنيا في طريق مستقيم كا إنه من الرأسيو إننا أي ندنتي نكون دارلو تقول ربي يكون دارلو نبتجير نكون دارلو مصلحة دي نكون دارلو كل مكان نكون دارلو إسكو حركي نكون دارلو كان الليل الهيل حقا قد وغير الفريد وحرم لي نتاجي لدي النوجي قيل لك وغير بوهود إنه غير بوهود ينو حيلة تاج هذا عيد كمام رسنا فقالوا يبلبا لك لدي قيل بوهود أقول لك لدي قيل بوهود إنت وفروع لي ويل كلا نوال ملا لدي قيل بوهود لدي قيل كم يدعون عيقا ساوا ساسا من الله بجستانا حصولا يوحن نسيوك دردار هنا هنا مصلحة هنا بتقل يدي انك ورشغين يا جينتين يدي دودي هنا انت عم بين صد الدار منا اذا صدق ربح لي يا الله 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 يا